xilliga ay ladan yihiin sooma maraan agagaarka ruux bini aadam ah, laakiin maanta waxa ay biyo la cabayaan xoolaha la dhaqdo sida ariga iyo geela, waxaana sabab u ah abaarta ba'an ee ku dhufatay deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga degmada Jariiban ee Puntland. Doofaarku waa duurjoogta ay ugu neceb yihiin dadku. Marka loo fiiriyo xayawaanka kale ee ku nool dhulka baadiyaha ah, waxaase xilligan saameyn ballaaran ku yeeshay biyo la'aanta waddanka ka jirta waa midda keentay in uu dhexyaaco xoolahan. Dadka ku nool deegaan lagu magacaabo Ceel Bardaale ee hoosaga degmada Jariiban ayaa xilligan waxaa soo food saartay biyo yari aad u xoogan, iyagoona dadka reer guuraagu ay meelo fogfog biyo uga soo doontaan ceelka deegaankaas oo badi qaba baahiyo dhanka qalabka iyo daryeel la'aan ah. Qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada ah iyo maamulka ceelkan ayaa ka sheekeeyey dhibaatada ka jirta halkan. Qaarkood waxa ay sheegeen in halkaasi uu ka dilaacay cudur caruurta iska daayay dadka waaweyn ay halis ugu jiraan. Waddanka xooluhu waa hayaamayaan biyo la'aan wareer, haddana naafana waa xayawaanigaa u jeeda geel tundahaan saan ugu jiira. Waan xanuunsanahay, wax ilaahay mooyaane aadna kale oo loo yimidna ma jirto. Bahalkii iyo duyadiina isku mid baa noqon, annagii baa wada cararnay. Galley male, bariis male, biyo male, wax ka biyo ma aad cabtid male, xoolihiina waa cararay. Adigu muddo aan yareen baan soo laba habeen habeenna dhexdan soo joogay, habeenna kalena dhexdan soo joogay, haddana waa ceelkaa dhimay. Abaar baa ka jira, waqti adag baa ka jira, waqti adag baa waddanka ka jira kana dhacay. Cidaan ogeyn maanta aan ogeynna oo caqli lehna maxaa waa ogta. Xooluhuna waa jiran yihiin oo arigaa jiradu u badanta, ariga u badantaa jiradu, iyadoo xooluhu dhan jiran yihiin bay ariga u badanta. Saaka arigan soo arooriyey waa laba tiro iyo bar konton kii baa guriga ku haray. Jirayna lahan jirada anagu aqoon weyno waxay tahay waa garan weynayo, haddii anagu wacnasino waa jadeeco. Shidaal ma leh, soolarna ma leh, tubooyina male waa diyaacayin, tubooyin tiyahaanta biyaha soo qaadaysiyo tiyahaanta biyanis lado waa googo-een. Bamkiina ku go wakhtar ku jira, afar sana lama bedelin, khatar ba ku jira. Shidaal lama hayno, dadkii abaaraysan oan wax lacaga haysan nagiyo tanag aan soo gannay baan ku waraabina, tanag waraabis weeye. Xaaladdu xooliyo dhanna waa isugu yimaadeen, khatar ba ku jira ceelka. Cumar Ku-xurbaynta City, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.